xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka xukunka maxkamadda. Maxkamaddu marka xukunku dhawaaqdo waxaa la farayaa qofna inaanu wax tallaaba iyo fal midna aanu socon. Xukunka maxkamadda asbaabta kor ku faahfaahsan darteed maxkamadda sare ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedaystaha sayid cali macalin daawuud ee ku waxaa daawateen waa sayid cali macalin daawuud kiiskiisii oo maanta lasoo gabagabeeyey ee dad fara badan ayaa isha ku hayay maxaa lagu xukumi doonaa sayid cali macalin daawuud marka saddexaad maxkamadda racfaanka isagoo ugu dambeyntiin u gudbay maxkamadda ugu sarreysa dalka yaani guddoomiye suleymaan ayaa ku dhawaaqay maxkamadda racfaanka in markaas si toosa ay u aaday wadooyinka ay maraan maxkamadda gobolka iyo maxkamadda markaasi racfaanka markaasi gobolka banaadir. Ugu dambeyntiina arrintii waxay noqotay in dib doogashaa lagu xukumo sayid cali macalin daawuud mar saddexaad ay markaasi noqonaysaa. Dad fara badan ayaa filayay in markaasi maxkamaddan isbeddel uu ku yimaado ama in sayid cali macalin daawuud la cafiyo. Waxyaaba kaloo fara badan ayaa laga sugayay oo markaasi dadku qaar ay sugayaan. Waxaa hadlay soo doga Luul Cabdicadiis alaa una xariistee oo markaasi wiilkana oo asaga uu dhalay hore u dhintay gabadha markaasi ilmaha ay u dhashay Luul Cabdicadiis intaana sayid cali guursanin aabaheed aabihiis ayaa hadlay kaasoo ugu dambeyntiina sheegay in markaasi uu yahay xukunkani mid qalada isagoo doonaya in si shareecada islaamka lagu dhameeyo ilmaha uga u yahay xaqooda la duudsiiyey sidaa daraaddeed uu isagu doonayay in marka arrinta sidan ay ka bedelaato. Waxaa la yaab leh in markaasi abahan uu leeyahay sayid cali macalin daawuud in la cafiya ayay ahayd mana suuro gelin laakiin wuxuu leeyahy waxaan ka xumahay in maxkamaddu mar saddexaad ay dil ku xukuntay waxaana doonayay in markaasi diyo la kala qaato si xaalka kiiska loo fududeeyo. Dad fara badan ayaa aaminsan in kiiska hadda sida loo maray ay tahay sax maadaama sayid cali macalin daawuud gabar soomaaliyeed hore u gubay haddana waddadii ee markaasi gabadha ku gubay darteeda ee xukun dil ah lagu xukumay markii saddexaad. Marka dadka qaar waxay leeyihiin maya suurgal ma ahin sayid cali macalin daawuud qardaar u xukumay dhibaata loo geystay suurgalna ma ahin in ninkan dil laysaga xukumo cadaaladna umaysan dhicin. Horta sayid cali inuu qof dilay oo sababteedna uu leeyahay isaga ayaa sheegay oo hadda lama dhihi karo ninkan qof ma dilay lama dhihi karo. Wuxuu yidhi gabadha dhimashadeeda sababteeda aniga iska lahaa waana wax dhacay laakiin aniga si bareer ah umaana gubin xaaskayga. Inaad si bareer u gubin waa kiis kale ama arrin kale waaye laakiin inaad dishay oo markaa sababtaada ku dhimatay gabadhu taasi ayda xaqiiqo waaye isagaana qiray. Marka waxba markaasi dood kama taagno. Ugu dambeyntiina waxaa la isku afgartay in maxkamaddu ay laashayba gabi ahaanba laashay ama ay diiday kiiskii sayid cali macalin daawuud iyagoo sheegay in waddadii ay mareen maxkamadihii ka horreeyay in ayaguna marsiiyaan oo isaguna markaasi kale markaasi guddoomiye suleymaan u marsiiyey waana laalnay waxaana dhici doonta yirin xukunkii sidaas oo ku dhaco. Marka sayid cali macalin daawuud dil toogasha ayaa marka lagu xukumay waana ninkii xaaskiisa ku gubay muddo sanad hadda ku dhow magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Dharkiinley. Waxaan wararku sheegayaa in ninkan hadda waqti dambe uusan u harin racfaan dambena uusan harin maranba haddii saddexda maxkamad isla maray maxkamadda gobolka banaadir oo iyada dhegeystay kiiska xukuntay maxkamadda racfaanka gobolka banaadir oo iyadana kiiska dhegeystay xukun dil markaasi raacday iyo maxkamadda sare ee dalka oo markaasi guddoomiye suleymaan oo maanta ku dhawaaqay sidaad arkaysay bilowga iyo qaabka looga markaasi la hadlay. Marka qoyska sayid cali waxay leeyihiin cadaalad ma haysano si qaldan ayaa wiilkana lagu dilaya xukunkana sax ma aha sidaa daraaddeed waxay leeyihiin in kiiskan lagu laabto ayaa wanaagsaneed maadaama khiyaano weyn lagula sameeyey ninkana gabadha uusan dilin cadeenna aan loo haynin in markaa layska xukumo ninkani shareecada islaamku ma dhigaysa ayay leeyihiin. Marka in ninkan qof horta guriga inuu ku gubay gabadhaani waa wax la ogyahay keerar badanna soo martay dee saddexda maxkamadna ma wada qaldana ninkana inuu dhibka geystay isaguna ma inkirsana wuxuu leeyahay dhibka aniga sababteeda aan lahay oo aniga gaas keenay gurigana aniga gubay laakiin qadarteeda maadaama aan lahaa si bareer waxba uma sameynina in lay qafiifiya ayaan doonayaa sidaas ayuu leeyahay. Marka aabaha gabadhan dhalay Luul Cabdicadiis ayaa markaasi oday Cabdicadiis ayaa ku adkaystay in gabadhiisa keliya uu kaga qanci karo kagana sabri karo in ninkii gubay la toogto. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa markaa arrintaas ku raacsan. Aaba Cabdicadiisna waxay leeyihiin waa saxsan tahay marba haddii aad qisaas dalbatay wax fara badan oo dhibaato ah ayaa ka dhacay dalkan Soomaaliya. Dadka qaarna waxaway siyaabo hoose ay u kala qaateen oo qaar diyey iyo waxyaaba kale ay la kala wareegeen kuwana waxaway ilaa hadda xuquuq lama siinin oo markaa dhibaato ayaa ka dhacday. Marka qofba fikir ayuu leeyahay Soomaaliyana waa iska taqaanaa laakiin tan waxay noqotaa leeyahay cadaaladii ugu adkeed Aaba Cabdicadiisna ku adkaystay in gabadhiisa dil loogu fuliyo ninkii dilay meel kaloo loo marayana aysan jirin taasna waxaa leeyahay hadda suuragal ay u egtahay maadaama maanta kiis hadda wixii ka dambeeya aysan dhici doonin. Marka sayid cali in la toogan doono ay u badan tahay dad fara badan waxay dhaheen maya lama toogan karo sayid cali waa nin laandheera ah ma suuragalayso waa nin habar gudira
ان غور شغال لما توغري وها كيس كاسو دمات فيلن كاسي وحو اها 40 كلي اي وها نينكن وحو ربا اها قبيل وح معنا غوني وشيغاي ملحن النفس بنفسي قفكي قفدي لقف والديليا قفكي اليك بخي ان السن بالسن قفكي اليك بخي اليك الانف بالانف قفك سن جبي سنه لا جبناي شرع الاسلام كهر اوتراداي marka wax dhibaato ma lahan qofkan sharciiga ayaa lagu oofii warka saacad waa qof ka dhacay in dhahay wiil aniga ayaa dilay ninkaasi ah lagu oofii xukunkii walaalkii aan ku dilay warka saacad qana ka dhacay rusmaraabe ka dhacday meel kale ka dhacay magaalada ee maxalliga magaalooyinka weyn ee markaas dalka Soomaaliya oo dhahayeen war anagu dambi waan galnay dambigana aniga la oofiyo waa wax wanaagsan qofka dambiga galay inuu qirto qisaastina lagu oofii asaga uu wanaagsan tahay sababtoo ah dunigu ku sii noolaado haddana dulmi uu sii noolaado adigoo waxa la sheegay nin inta qof dad dilay oo dhar qofood dilay isla markaana habeenka ansixanay habeenka dhan waa la xirsanayay mooyeen kariyay inta madaw joog kari xaaladu ugu adagtay habeenka dhan hurday habeen kasta orodo ku jira iyo balaay iska cilnaa marka adigu adduunka rafaad ku noolaado waxa ku dhaanto in markaas xunkina laga oofiyay oo sida sharciyada qabto lagu oofiyay aadna markaas aakhiradaadu ay sidan ka sii duunaato sababtoo qofkii inta qof dilay waa dilay sharciyada lagu oofiyay aan dibkiisana oo yaraan laakiin adigii oo sii noolaado aad laga yaabina qofkaasi habeen walba ku soo horistaago haddii qofka dulmiga ku dishay habeen walba ku soo horistaabe marka intaas gelaado waa kara dhag qofkii taagan marar badan ay dhacday dad fara badan ay ku dhacday sida habeenkii qaruu oo seexanan oo qeylinayo dhacay waa la daba taagan yahay hebla ay tii taaganay buda ay wada tahay baangada ay wada tahay hebla ay dilay waxa fara badan dhacan mar walba taariikhda iyo sheekada waa haysan Soomaalidu ka dhex dhacan marka aanu waxaan dhaylaa in xukun hadii qof lagu fariyay saddex jeerna maxkamadda ay xukuntay ee meel loo dhaafa ma lahan aan kiiskaana markiisii hore ayaan sheegay hadii la doonayo in Sid Cali Macan Daud dadka oo dhalay oo kolba beer wax dhalay laakiin waxaa loo baahan yahay in Luul Cabdicasiisna ay tahay dadka ay dhaleen in dad Soomaalid oo wax dhalay inay yihiin oo beer wax dhalay yihiin marka qadarta ayaa dhacday waa run inay marka hore umada xidhiibtaan in Luul Cabdicasiisu qadara dhacday qadarta dhacday waxaan rabnaa in gabadhi maadaama ay dhaafsay wiilkan aan lagu darin oo markaas cafisna loo weydiiyo oo xaq ilaahay cafis aan weydiisano adigana cafis aan weydiisano diidina gabadhan aan bixino halkaas madax dhiibasho ayaa ka dhici lahayd laakiin lama sameeyna taas waxa la sameeyay wax la yaab leh oo ah Abu Cabdicasiis lagu digtay waxa la yiraahday gabar shiqaal ah looma dilay wiil habar gidira warbaahinta saliir gabar habar gidira wiil habar gidira looma dilay gabar shiqaal ah waa qald ay leeyihiin taasi ceeb ayaa noqotay iyo waxyaabo fajicisa ah in qof markaas qabiil lagu liido waa wax macquul ma ah sababtoo maanta shiqaal habar gidira waxa kala min yitaan walaa qabiil waaweyn oo taariikhda Soomaalida sida daraaddeed hadaa dhahay qabiilkan aan u helinaa qabiilkan wax ma tirayo taas suuragal ma aha xitaa heer waxaa la gaaray labada guddoomiye maxkamadeed la yiraahdo qalad bay galeen waa in la dilaa labada guddoomiye oo maxkamada kow maxkamada maxalliga gobolka Banaadir oo markaasi marka hore soo xukuntay guddoomiyaha wuxuu ahaa maxalliga Saalax nin abgaal ayuu ahaa waxay dhahaan habar gidir ninkaas ma yahay ma dhaafi doono waan dili doonaa guddoomiyaha racfaanka hadana kusoo xigay oo nin mursada ahaa isagana waxay dhahaan ma dayn doono isagana waan dili doonaa hadda guddoomiye baashi oo isagana nin saaq ah oo markaas dir ah ma la dili doonaa maxaa la dir asagana waa dili doonaa marka baashi yarkaas ay gaartay waxa dhilaa waxaan cadaalad waxa la dilin waa qof qofka loo dilayn waa qof marka dambigu intaas ay ku fiican yihiin in lagu suuliyo waana maasantiin barnaamij shar garay mal fogna garsi inta barnaamijka walaashay lagu kulmi doono yaa maalinta.